وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلمك وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلمك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنتي تاريخ طاي كوبي سودن كبيش الصدحات والله بدك كوني الله باتنكا وحن ستو صوب بلا بدون هدي لهي وقلاده عشرة ذا سكندري صارن كان قارهم فصل هذا أفراد إن نظام كاس محن لهذا ما دام أدون كيو لوك داون قلاه فصح لو هذا قلاه أردت فصح كوجته وحن كنت ذا لي إن أردت ديكو قرسينو عشرة ذي قري هوك نقول بقول قصي سوي شو كان إنه محن لهذا عشرة ذي قاتو إن واحد مكاس ستو صوب بلا بدون عشرة ذي أونلاين وتكيري دون تاني يوتيوب جنال كمحن لهذا دكسيكا سلام سكندري سكول يب فيسبوك بيج سلام سكندري سكول iyee iskuul kale fikirki soo whatsapp idin ku soo diri doona layriska iyo magaranaysay assignmentada iyo waxaan kala qaadanayaa insha Allah wax la idin soo diri doona whatsapp kale idin soo diri doona hadii dhaado mobile kale idin soo dhigaya en barnaamijka markaa waa barnaamij iskaashanaya dugsiga salaama schools iyo macallimiintu en arday kasto oo ka faa'iideysanayna waa u firi markaa iskuulka ardayda iskuulka laga tago arday kasto magaranaysay en afka Soomaali ku hadlo ka faa'iideysanayaan waa u firi marka waxaan sameynaynaa maadaama casharradii ay noo socdeeyno term la soo dhameysto termkii labaad la galay waxaan ka soo bilaabanaa xagga dambe si arday walba uu la qabsado magaranaysay in chapter-ka aanu dhiganayay key kale magaranaysay isugu miisaanma in chapter-ka u dambeeyay marka xidhiidhada ka soo bilaabi doona in form 4-ka waxaan idin la socodsiin doonaa maadada xisaabta hadii aad aniga ah maxamed cali aadan in badan ayaan youtube channel-kayga ka wada xiriirnay imkana insha Allah waxaan ku soo noqdo insha Allah weyn habeenana een waxaan bilaabanaa marka fasharada form 4-ka 10-ka een magal chapter-ka shanaad ee complex numbers-ka een hadaba ardayow waxaan isweydiinayna waa maxay complex numbers-ku marka hore su'aasha hore isweydiin waxa weeye complex numbers-ku waa maxay complex numbers is a combination of real part and imaginary part complex numbers-ku waxay ka kooban yihiin een qaybta real numbers-ka la yiraahdo iyo imaginary numbers-ka oo la isku daray ayaa waxa la isku yiraahdo complex numbers hadaba real numbers ka weyn noqaanay ardayo real numbers waa tirooyinka maxaan leedahay caadiga ah wax ku tirsan weyn noqaanay maxaa inagu cusub maanta ama idin la wasantiin imaginary numbers kale waxa la yiraahdo waa maxay imaginary numbers tusaale aan siinaya xaqi hore maxaan leedahay in markay ku shaqeyn jirnay isleegada noocan oo kala tusaale x square plus 1 equal 0 weyn haysana wanka inaga wareejiya x square wuxuu leeyahay minus 1 deedna xadana xaqi square ka saar x plus inaga soo baxsa xaggan square ka saaro waa maxay waa minus 1 waxaan oran jiray inuu soo baranay tiradu haday negative square root noqoto it has no real root spain oran jiray waan isaga tagi jiray it has no real root spain oran jirayo yaani waa mustahil xal waan ka tagi jiray maanta marka maxaa idinka doonaya maanta waxa idinka doonaya tira kasta oo negative root wadata waliba root kaan idin sheegaya waa fn root ka fn root iska maxaa kamida waxa kamida square root ka kamida waxa kamida foris root ka ayaa kamida inaad xataa root iska lafsan kala faantaan bal doonaya foris root ka ayaa kamida imka sa foris root of 16 bay noqaysana negative ka noo gelin tusaale ahaan root iska square ka iyo foris root ka iyo 6 root ka iyagu kama baxaan negative ku root malaha waa imaginary bay noqonayaan laakiin haddii root ku oryahay sida cube root ko kale cube root of minus 8 waa caadi waa minus 2 cube root of minus 32 waa caadi maxay noo soo baxaya minus 2 bay noo soo baxaya qodobka muhiimkeed ee doonina kala fahmaa waxa weeye ya noqonaya imaginary numbers ka imaginary numbers ka waxa noqonaya f root ka tirooyinka square root ka negative ka wata foris root ka negative ka wata ayaa noqonaya maxay ayaa imaginary noqonaya n root noqonaya marka waxaynu baranaynaa wax la yiraahdo imaginary numbers bay nagu cusub maanta hadii dhaado guud ahaan hadaba markaynu complex numbers ka eegno waxaan u baahanahay intaynaa shaqada bilaabin ardaygu inuu fahmo waa maxay complex numbers ka complex numbers ka waxaan u kala jeebinay laba qaybo qayb waxaan leenahay real bay leenahay qaybna imaginary number bay leenahay horta waxa laga yaabaa in soo ilowdeen real number ku maxay
خير نمبر سكو حرين وارد مان تروين كاين وح كتر سنة دي سكو يرد كتيران دي ديسمليين دي نيجاتيفين أنا هي نغنيا هذا بالخير نمبر سك لفتر كوجا لبق قيبي أظن بين نغنا أنت بقى قيبي وح هذا الراشل نمبر بالين هذا قيبنا وح هذا الراشل نمبر بالون هذا راشل نمبر سك مها كم هذا راشل نمبر سك وح كم هذا سهل نيجي نمبر سك تروين كتر سيما كم هذا أما كاونت نمبر سك وح هذا مها كم هذا 1 2 3 ما كوه حلا تيرني محلا قبل أبا وان بالغ قبل وح كم هذا وحلو رنشلي هول نمبر سك تروين كتر سيما وان تروين كإذن وحلو رنشلي وزيرو وتروين كتر سيما وان لقط داري محي زيرو لقط داري 1 2 3 ساسينا نقولي وحلو رنشلي انت تشرسك انت تشرسك وح نقولي وتروين كتوجن يتروين كتبان وتروين كبلا وتروين كبلاسكا يتروين كماينسكا أون تشرب لهين تصالحنا حين سوق هذانا 0 1 2 3 حكنا حين لنا -1 -2 -3 -4 -5 ساسوسانية وتروين كبلاسكا يتروين كماينسكا أو 0 ودحيه أونلاين تشرب لهين وهول دايركت نمبرز ما أنت نورها أنت واحد راعي إيه كذي على سوسو إن جب جبيه واحد على هذا ريبيت الاسم نسك واحد على هذا ريبيتين أن نون ريبي أن ترمينيت الاسم نسك أن نون ترمينيت الاسم نسك أن ترمينيت الاسم نسك أن لا تلقاه ريبيت ليس مالسكو وترين كاي كميدين 0.666666666 تيرمينيت ليس مالسكو ما كميدا وا ديسمل كي استاغيه 1253 ديسمل كولا ساري كرا بقولبا لو دفن كرا بقولبا لو ان كوما لو دفن كنا لو قيبين كرا 0.5 وريبيت ديسمل 1.3645 مرادو ديسمل كي استاغون سي سوني تيرمينيت ليس مال بالينا هورتا ارديو انتا سالا دا راشنال نمبرسك ان راشنال نمبرسكو ما هي نوقدين inaga soo koob halka maxay indhi repeat decimalisk wad decimalka soo nambarada isku midka soo noqonaya halka non repeating buu noqon oran marka waa non repeating an halka maxay indhi terminating non terminating decimalisk non terminating wax saariska tiraahdan weeyaan non terminating decimalisk hadaan tusaale kaliya soo qaado radical 3 baa tusaale wanaagsan noo ma baay baa tusaale wanaagsan noo maxaynu leenaa 1.732456 number isku mid ma soo noqonayo ma ni istaagay ismarkii baay maxaad taqaanaan 3.142833 wa non repeat ma soo noqonayo waa non terminate ma een waxaan leedahay in dhamaanaya waa wax continuous oo si socon ay mistaagay een qaybti real kibeen een qaybti imaginary ga badan marka maanta laga bilaabay imaginary ga waxaan u aqoonsanaynaa binary negative roots ka square root of negative 4 ma kama baxay square root ka laakiin waa imaginary wuxuu noqonayaa imaginary wuxuu noqonayaa square root of -64 4 root of -16 kuwanba waxa loo yaqaan maxay imaginary number iska yaa loo yaqaan hadaba ardayow een waxaynu imanaynaa ardayda hadda waxaanu imanaynaa mar hadeen xiyaal ka in kumal gasan number iska mar hadeen labada u kala jibinay imaginary number iska ayin bal toos oo baareyna waxa way waxan sameynaynaa een real number iska ma tirinkeen caadiga unit bay lahayd unit of real number is 1 real number iska maxaa unit waa 1 baa hadda waxaan isweydiinayaa imaginary number iska yaa unit u ah imaginary number iska waxa unit u ah i baa 1 waa unit of imaginary number unit of imaginary number is i maxay u dhigantaa i waxay u dhigantaa radical minus 1 baa u dhigantaa marka
halka hadda waxaan imaanayna maanta laga bilaabo unit of imaginary number isku waa maxay waa i weeye unit of real number iskuna waa 1 weeye marada in unit ki joogno en real number isku imaginary number isku waxay nagu soo kordhiyeen qodob aynaan hore u arki jirin awl waxay naqaanay hadii tirab minus la square gareeyo hadii tirab minus la square gareeyo square of a negative number become positive inu linjir maxaa soo bixi jiray 4 maanta qoloyinka imaginary number iska la yiraahdaa qodob cusub ay leeyimaadeen qodobku cusub ay leeyimaadeen waa maxay iyagu waxay noqonayaan hadii tir negative la square gareeyo negative soo baxa tusaale minus 1 square root may square root of minus 1 square gareeyo maxay noo soo baxaya minus 1 noo soo baxaya marka halka horta labadoodii difference weyn baa dhex wada arkaysaa hadii tir negative la square hadii tir real la square gareeyo negative positive soo baxda hadii tir imaginary la square gareeyana negative soo baxda kaas horta waa kaas waxyaabaha aan hadda u baahanahay waxa kamid ah waxaanu qaadanay inagu ay baa inoo ah maxaan dhahdaa ee radical minus 1 wuxuu inoo leeyahay maxay ay baa leeyahay waxaan u baahanahay inaan fahanno maxay i square na waxa inoo leegtahay minus 1 baa inoo leegtay sawt waa maxay i square gareed minus 1 square gareed minus radical 1 square gareed minus 1 baa soo baxaya waxyaabaha kale muhiimka inuu baahan yahay fahanno waxa kamid ah i power 3 i power 3 waxay ino leegtahay minus i bay ino leegtahay sababtoo ah ino leegtahay waxa weeyaan i power 3 waxay ino kala jeebineynaa i square oo lagu dhuftay i square maxay ino leegtahay minus 1 bay i square ino leegtahay minus 1 marka i lagu dhuftana maxaa soo baxaya minus i baa soo baxaya saddexaad i power 3 waxay ino leegtahay i power 4 maxay ino leegtahay isweydiinna i power 4 waxay ino leegtahay plus 1 by nolect sabab i power 4 waxaan u kala jeebineyna i square times i square muxuu leeyahay minus 1 buu leeyahay i square kana muxuu leeyahay minus 1 buu leeyahay minus 1 iyo minus 1 isku dhufo maxay noo soo baxay plus 1 bay noo soo baxay waa meelaha base-ka hadii aan ku shaqeyn doono ee base-ka inoo ah kaliya waxaan ku darayaa on i power 5 i power 5 waxaan kula jeebinaa i power 4 lagu dhuftay i baan kula jeebinaa deedna i power 4 maxay laagtay 1 baynu leeyahay i na 1 ku dhufta waa i halka markaa waxaan ku haysanaa intaas waa muhiim markaynu kombalka sanbarisa ku jirno base bay intaas inoo noqonaysa in ku shaqeyn doona hadii dhaho inta insha Allah wala xifdeeya ayna waxay u taagantahay maanta weyn fahannay i waa unit of imaginary number i waxay u taagantahay minus radical 1 bay u taagantahay halkaas ayna insha Allah ta'ala ka sii wadi doona meesha u baahantay inaad yar fahmi weydan isgaci ciishada kooda fiilooga waxa haysataan wixii kumanaya wixii meesha u baahantiin in aad awoodda loo saaro insha Allah waan wada xiri doonaa intan xisista xisista xigta kulmi doono waa maxamuud cali aadan ilaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka